madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa subaxnimadii saaka waxa ay kormeereen dhaqaatiirka socda Imaaraadka Carabta oo garoonka kubadda cagta Argiisa Stadium ka waday adeeg caafimaad. Adeegani caafimaad ayaa Axmed Bilaal Caga ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay dhaqtarka isagoo rukacaya dhaqaatiirtani, waxaana uu madaxweynaha uga warbixiyey adeegan caafimaad ee ay wadaan. Geesta kale isaguna waxa halkaasii ka hadlay wasiir xagle toosiye, waxaana uu sheegay tirada dadka diiwaangeliyey iyo weliba inta loo fuliyey adeegani caafimaad. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: si aad iyo aad weyn kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ee ciriiriga siyaarada aad soo siyaaratay dhakhaatiirtan isugu jira inooga yimid Imaaraadka ee u yimid halkan inay dadkeena daweeyaan, kuwaasoo ay la shaqeynayaan dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka. Horta markii hore 5,000 oo qof ilaa hadda waxay daweeyeen oo la kulmeen 2,000 oo qof. Waxa u harsan 3 maalmood, waxaan ku rajo weynahay 5,000 inay arkaan insha Allah. Madaxweyne, waxaa kaloo waxa weeye sida aad aragtay ku sheegeen, xanuuno kala duwan bay daweynayeen caruurta, dumarka, cudurrada guud, wadnaha iyo xanuuno kale oo badan. ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana uu mahadceliyey dhakhaatiirtani ka socota Imaaraadka Carabta, waxaana uu yidhi: aad baan ugu mahadcelinayaa, ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhakhaatiirta halka timid, waxyaabaha ay qabteen iyo hawlaha ay tarayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ilaahay idinla qabtaan leenahay, gacan bixdana waa idin siinaa, waxaanu idinla qaban karnaa, waa idinla qabanaynaa. Nashaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.